Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabada wadayaal meel kasto joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyan News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamida madaxweynaha Soomaaliland oo la sheegay inuu soo wado isku shaandheyn la saadaaliyay inay wax ka beddesho sawirka siyaasadeed ee dalka. Waxa cusub ee dalka Kenya William Ruto waxa uu booqasho rasmi ah ku tagay dalka Ethiopia. Daawadayaal kuwaas waa qaar kamid qodobada ugu door karoon warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa inuu 27 saacadood ee soo socda isku shaandheyn ballaaran ku sameeyo xukuumaddiisa. Ma jira war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada isla markaana lagu caddeeyo qorshaha isku shaandheynta ee madaxweynuhu damacsan yahay, balse ilo xoogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyan News u sheegay in madaxweynuhu isku shaandheyntii ugu ballaarneyd ku sameynayo xukuumaddiisa. Isku shaandheynta ayaa la sheegay inay saameyn doonto wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo barasaabada gobollada u dhowaan safarka ku soo maray. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu uu xukuumaddiisa ka ceyrin doono wasiirada xilligan ugu tunka weyn qaarkood, kuna bedeli doono wejiyo cusub oo saameyn muuqata ku leh deegaanada ay ka soo jeedaan, halka uu xukuumadda dib ugu soo celin doono siyaasiyiin hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay, kuwaasi oo sida la tilmaamay uu madaxweynuhu uga maarmi waayey shaqada siyaasadda. Ilaa wareedyadu waxay tibaaxayaan in madaxweynuhu uu shaqada ka saarayo wasiiro magac ku dhex leh xukuumaddiisa, balse aan xilligan xasaasiga ah saameyn muuqata ku dhex lahayn deegaanadooda, taasoo ah sababta ay shaqooyinkooda ku waayi doonaan. Sidoo kale, wasiirada xukuumadda qaarkood ayaa iyadoo uu madaxweynuhu eegayo takhasuskooda wuxuu ka bedeli doonaa wasaaradaha ay xilligan joogaan. Waxaanu geyn doonaa wasaarada ku habboon si aqoontooda wax ugu kordhiso hay'adaha loo bedelay. Arrintaasi oo qayb ka ah qorshayaasha madaxweynaha ee ah in qof walba loo diro shaqada uu wax ka garanayo. Isku shaandheyntan oo imaanaysa kadib markii golaha guurtida Soomaaliland ay muddo kordhin 2 sannadood ah u sameeyeen madaxweynaha, ayaa saameyn doonta agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee qaranka. Waxaa kaloo isku shaandheyntan ay iskugu jirtaa xilka qaadis isku bedeliya magacaabista mas-uuliyiin cusub ay saameyn doonto barasaabada gobolladii uu dhowaan madaxweynuhu socdaalka ku soo maray, kuwaas oo sida ila wareedyadu tibaaxayaan uu qaarkood salugay habka maamulkooda. Ugu dambeyntii, isku shaandheyntan oo la xusay in madaxweynuhu uu sameynayo inuu dib u dardargeliyo xukuumaddiisa maadaama ay jiraan culaysyo siyaasadeed oo xilligan kaga imanaya dhinaca xisbiyada mucaaridka ee diidan doorashada ururada siyaasadda, ayaa la saadaalinayaa in wax muuqda ka beddesho hannaanka siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto, ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tagay dalka Ethiopia. Madaxweyne Ruto ayaa markii uu gaaray magaalada Addis Ababa, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, waxaa soo dhaweyn heerkeedu sarreeyo ku qaabilay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda federaalka Ethiopia. Muddada uu booqashada ku joogayo dalka Ethiopia ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Ruto uu kulamo 2 geesood ah la yeelan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Ethiopia, waxaana la sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiidha labada dal, kuwa geeska iyo kuwa kale. Madaxweynaha dalka Kenya booqashada uu ku tagay dalka Ethiopia ayaa noqonaysa tii ugu horreysay Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta waa Khamiisa riday 2 gantaal oo kale oo nooca balaastikada ah, waana markii 6aad ee ay muddo ka yar 2 toddobaad gudahood sidan oo kale u rido gantaalka la mamnuucay. Pyongyang ayaa 4aadii tijaabisay gantaalada balaastikada ah ee ugu dambeeyey, kuna tilmaantay kaliya tallaabooyin ka hortag ah oo lagu talagalay dhoola tuska military ee ay Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay sameynayaan. Salaasadii, Pyongyang ayaa gantaal ku riday hawada Jabaan, taasoo keentay in Mareykanku uu ku baaqo shir degdeg ah oo golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Kulankaas ayuu Mareykanku ku eedeeyey Ruushka iyo Shiinaha in ay Kuuriyada Waqooyi ka ilaalinayaan cunaqabateyn xoogan. Shirka golaha ammaanka, safiirka Mareykanka ayaa sheegay in xukuumadda Pyongyang ku dabooleen busto qoyan wax yar kadib hadalka safiirka Kuuriyada Waqooyi. Ayaa 2 gantaal oo kuwa balaastikada ah ku riday badda. Wakiilada Shiinaha iyo Ruushka ayaa sheegay in wadahadalada
da oo la kordhiyo ay ka wanaagsan tahay ciqaabta labadii bilood ee la soo dhaafay Mareykanka Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa wada dhoolatusi istaba jooga oo ay kaga gol lahaayeen sidii ay uga adkaan lahaayeen loogana hortagi lahaa weerarada Kuuriyada Waqooyi dhoolatusiyadan ayaa waxaa ka soo horjeeda hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un kaasoo u arkay in ay caddayn u yihiin in cadawgiisu ay isku diyaarinayaan dagaal Kuuriyada ayaa dhankeeda ku eedeysay Mareykanka in uu sii xumeynayo xisadda militariga ee gacanka Kuuriya Arbacadii Mareykanka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sameeyay dhoolatus dheeraad ah kuwaas oo ay ku sheegeen in ay jawaab u ahaayeen tijaabada gantaalkii salaasadii Mareykanku waxa uu sheegay in aanay jirin wax farqi ah oo u dhexeeya tijaabada gantaalada la mamnuucay iyo dhoolatusyada ay sameynayaan Mareykanka ayaa waxa uu sidoo kale maraakiibtiisa diyaaradaha ee USS Ronald Reagan dib ugu daabulay meel u dhow gacanka Kuuriya Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa sheegay gantaalkii ugu horeeyay ee Khamiistii la riday abaar 6:00 subaxnimo ee xilliga maxalliga waxa uuna qiyaastii jaray masaafo dhan 350 kilometir halka uu joogiisuna ahaa 100 kilometir halka gantaalka labaadna uu qiyaastii gaaray 800 kilometir sawir laga qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay dib u soo celinayso godadka iyo goobaha ay ku tijaabinaysay nukliyeerka kuwaasoo ay sheegeen in ay burburisay sanadkii 2018 intii lagu jiray xiriirkii diblomaasiyadeed ee muddada gaaban socday kaas oo ay la yeesheen Mareykanka xilligii madaxweyne Trump bishii la soo dhaafay Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale dib u eegis ku sameysay shuruucda nukliyeerka iyadoo hoggaamiyaha Kim Jong-un uu ku dhawaaqay in dalkiisu leeyahay awood nukliyeer ah oo aan laga laaban karin Kim ayaa la rumaysan yahay inuu sugayo waqti siyaasadeed oo ku habboon si uu u sameeyo tijaabadii toddobaad ee nukliyeerka falanqeeyaasha ayaa rumaysan in tijaabada ay u badan tahay inay dhacdo inta lagu jiro doorashada xilliga dhexe ee Mareykanka ee horaanta bisha Noofambar dawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitaaminteena wareentan warkan warka ka kulmi doona waxaan kaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku soo dhawaada shirkadda Border Mills waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno buuxinna karno doorkii wadamada qalaaday ka ciyaari jireen suuqyadeenna waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaarinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub shirkadda Border Mills waxay ugu bishaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay saamigaas oo socon doona muddo 3 bilood ah bilaabmayana bisha 7-aad 2022 shirkadda Border Mills waxay ugu talagashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda iyadoo ka hortagaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka gaar ahaan sarreenka haddaad mar un xiiseynaysay inaad shirkadda Border Mills soo maalgashatid maanta ka faa'iidayso waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh oo suuq leh oo tayo loo bogay iyo maamul hufan